بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم داوودي الملكستو إذن كسو قاريو مقال كيغو ووركي عالم كي تلفزيون كقران كجمهورية الصومالي لانو وان إذن كسو قدبينو حارون تيسا مقالة دهر قيسا وزير كريم هديبة دي جمهورية الصومالي لانا ياكولن لياشي صحافة دا كاسيو اي سوالا كويديين السفر كي وفتقو هقاميني مدحونا جمهورية الصومالي لانا يكوتغين ودمادا شينها ايادل كيتوبيا وزير كريم هديبة دي جمهورية الصومالي لان دكتر محمد عبد الله عمر وشركن شرايدة كوكول من صحافة دا كوقب تغسر مدحتو يدا ايا افتيمية كان ورمي سعودال كي وفتقي مدحونا الصومالي لان وخرك عيي اي كوتغين دل كشينها اي ودن كيتوبيا اي شيس كي هردعا هاي اي لسو قلين مال قلياش ودن كشينها ورفيديا ندا ايا مدمدو سوالي وزيركا ايقو ويديا ميلها وباهن ان شرحات ديرا ده لغا بحيو اي كوسابسن سفر كي وفتقي الصومالي لان اي كوتغين دل كشينها اي شيس دي لسو قلي يدو وزيركونا وصفا فاسن اغا جوابي سوالها سي وزير كريم هديبة جمهورية الصومالان دكتور محمد عبد الله عمر ولويديي سيدا يسور تقل اطاين الصومالان او ان لا قنصنا يهشيس لقشو دولة الشينها او كمده قلها مان كي جمعية دا قرومها كده حيسا يعد الدمانات غادة سيهشيس كاسي وحويرين مركب لقاء اللي هي الدمانات غادة اسكاشيه انتالك يمالقشيه انتالك اي صومالان لقلي وحاو الدمارات قاضية هشيس كان عرض عارة سياحي دولة سومالا هشيس كان وحد أحمر دولة سومالا هي إنفستريس كتشغيس طبعا دولة دي توجي ودولة دي مجارنا هاي إسكاشية فرابضون من المديري هي كان حسيبه إنه قد حيا مشروع إذا مكان دي قار كم ينوى قوة إنفولف قرين وصامين كو يرانا هي كان حسيبه يدقالا يتوبيا دكت دي نبربرا ودكت عالمية مركة العصرية دنيا فرابضان ويتوبيا دافسي سن هي أبدنا جيسو أنت أنا كنا قصدي استعمال كده. مركبون كلاش قينا. كاستمرز كده يتوبية تاي هذا تاي سو كونفورت السودان هذا دلوا كلامه تاي. أنت ما هو سودوينا. إن ركاب بدن هي بع مستر بدن هي دخل بدن كسر حبه دكده ببرة. وحوي وارن سامي وين كيرن لسه دخل عدل كنا ينجليس. مركب دخل هذا دمارتو عقالي دول بسومالا. وحنا أغوصيا عالم جي سومالا كم غني. حيرات كون مدرين متى نجلس كل مكان مساحنا. ما فينا نكون هنا يا شيخ ساسوس سيضلك كده تايوان وكلون تراب تريد كايس شي سي دينا لكشا كونفورت سويدارو بشي هره حرودي تشاينيز كاد سيري دي واحد بوصو صارو كل شيء كما حنين اعتراف سياسي دونك لك متا انا كدنيده واحد لو سكن هي واحد هو دخاله واسكاشي ومسلحه خاصه كوي ارماك لا حبس gudida joogtada ah ee golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa warbixin ka dhigaystay gudoomiyaha commissionka xakamaynta AIDS-ka gudoomiyaha commissionka AIDS-ka qaranka maxamed daahir khayr oo maanta warbixin ballaaran siiyay gudiga joogtada ah ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxa uu gudoomiyuhu sheegay in aanay waxba ka jirin wararka lagu baahiyay wargeyska waaheen kuwaas oo sheegaya in gudiga commissionka AIDS-ku ku dhiirigeliyeen bulshada isticmaalka kondomka gudoomiyaha commissionku waxa uu sheegay in hay'adani ay u xil saaran tahay xakamaynta AIDS-ka sidoo kale ay qaabilsan tahay ka hortagga daaweynta iyo daryeelka dadka xanuunka qaba hadii ay tahay dhinaca qorshayaasha dabagalka iyo isku dubaridka siyaasada wacyigelineed kulankaasi waxa uu gudoomiyuhu ku faahfaahiyay daraasadii ugu dambeysay ee ku saabsaneed xaaladda AIDS-ku marayo waddanka taasi oo u dhiganta hal dibic 400kiiba qiyaasteeduna ay noqonayso dhowr kun oo ruux oo qaba cudurka HIV AIDS halka tiro ku dhow kun ruuxna ay qaataan daawooyinka commissionka AIDS-ka qaranku waxa uu marayaa sanadkiisii 22aad kaasoo ku beegan 1992kii markii qofkii ugu horeeyay ee reer Soomaaliland laga helo fayraska HIV AIDS
حفيز كسم فلك مدحتوية دا جمهورية دا سومالي لانا يا صوبان ديجي مناسبات قاران لوغو ارورين ايه داد كي كنا فوبي حرين تي دالك مناسبات سبت بلاران وصوق مقابية حفيز كسم فلك مدحتوية دا سومالي لانا يا قاران لوغو ارورين ايه مجاهدين تي دور كمهيم كاكا صوقي قاتي هلقن كي دالكن لوغو حوري ايه وقت انها حاضر كان نافضا مناسبات دانو لوغو قطي هوتيل كقولي دا مقالي دا هرقيسا ايا وحا كصوقي بقلي مرغودة مدحوينها الجمهورية دا سومالي لان مرغو آمن ووري سيحاجي محمد شردي قدومية حسبة محافظة كولمية موسبيح عبدي حبني هرمود كوها هلقن كي قراراي ودن كاللغو حرويي قربة شوق مسؤولين كالدون ويسوغو جرا مجاهدين كسوغن دلك قديهيسا ويسوغو جرا كوان نافا يكوا كالي جمعية دا مجاهدين تي سويالي مرتشرف كالي ماريا حفيز كسما فلك مدحتوية دا سومالي لان آمن محمد ديري ومناسبة دان هذا الكتشي ديسا يا وحي تلمانتي إن مناسبة دان اي تايميد لغو سو دويني يسن لمر كان لغو تاكولين ايو حقيا الدور كوها إن اي ودن كود حريان و سببي إن اي نمان تا ايد دان نبت قليا دا هر سنو آمينا وحا سيدو كلا اي تلمانتي إن داد كان نافد مجاهدين تا لو سمين دونا اكون دا قالو لغو اريو وح لغو ترو كوا وباهن عاف مادين تا يباهيو دا كري كلا دوان قدوميها جمعية مجاهدين تي سويال او اسلام مناسبة دان هذا الكتشي دي ايا وحاو كوهر من تاريخ دي اي سومر تي سويال ايا مرحلة دها تاني ماري سو وحانا وكرد واجي ان اي تايمر كيو قهر ريسي اي تاغرانو عان الله فريو اسلام اركان الله سو قروريو مجاهدين تكال دوان اي كنا فوهي هلقن كي قدوميها حسبق محافظ كي كلمية مجاهد موسى بيح عبدي ايا وحاو سيقو تردير قوهر من تاكلو دا كو ادن مجاهدين تنافضا يقود هم بمشاهدين تي هلقن كسو قيب قادة تي وحانو هذا اللي يسوكو جيري دي رجاليني هوغو تسالو جيري مشاهدين تي مناسبة دان كسو قيب غالي يسوكو وحالكا وقود دي غي كون دولار ويسوكو جيب كيسا كبحنا يو وحاكالو يقون هالكا سكا اللي مشاهدين كالدون واي كمي ديهين مشاهد عبدالسلام ياسين مشاهد عبدالسلام تركي يا مشاهد عبد الرحمن او علي فارح يا مشاهدين تربضان او يو كوار رمي دور كي هلقن كي وصومري اسنم هذا لك لدوان يا تاريخ ذا أوروكي SNM كدب وحال لقو ذا قالي دا قال أورونتي لوغو تلا قالي مجاهدين تنافضا وحانا هالكا دادكا كسو قيب قالي مناسبة دن ويسوكو جرا هاوين قربة جوغ دالني يرو اي كو أوروين قاران قاري يلابي يلابا تنكن يا سيداد بقولو دولار يا تدابو قف وكمي ذا سراكي شهايدة ها دولة دا يحل دبانو او يغو كد دا قيب بالكمي ذا مشاهر كودا هالكا هاوين kasoo qayb galay munaasabadna iyagoo qiir ka muuqatay mujaahidiinta ugu deeqeen dhul kala duwan oo ay ilaa 3 baloodo gabagabadiina marwada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Aamina Haaji Maxamuud Jirde marwada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland marwa Aamina Wariis Haaji Maxamed Jirde ayaa iyadoo qiir ka muuqato xusuusatay waqtigii halganka waxay halka kaga warantay kaalinta mujaahidiintu ay ugu jiraan dalka iyo sida heel iyo hooba uu la garab taagan yahay qarankan maanta jira waxaan marwadu gabagabadii iyaduna halka ay ugu deeqday mujaahidiinta $1,000 agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha guud iyo gaadiidka ayaa kormeer ku soo maray biyo-mareennada degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha guud Shariif Libaax Muuse ugu heliyeen agaasimaha waaxda qorsheynta agaasimaha waaxda ilaalinta hantida maguurtada la taliyaha wasiirka hawlaha guud iyo koox injineer oo ka tirsan wasaaradda hawlaha guud ayaa maanta kormeer ku soo maray laagaha iyo biyo-mareennada ku yaala degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe oo xireen qashin iyo dhismayaal laga dulusay laagahaasi agaasimaha guud iyo mas'uuliyiinta kale ee weheliyay intii ay ku guda jireen kormeerkooda waxay si mugle ugu dhaba galeen xaaladda laagahaasi iyo biyo-mareennadaasi ku sugayeen waqtigan xilli roobaadka oo biyo-mareennada qaarkood fataheen waxyeelana geysteen agaasimaha guud injineer Shariif Libaax Muuse waxa uu xusay isaga oo ka hadlaya dhibaatooyinka ay keeni karaan biyo-mareennadaas la jiraya iyo dhismayaasha laga dul dhisayo in ay horseedi karaan khasaare mood iyo noolba leh waxaana agaasimaha guud tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in dowladda hoose markay dhulka bixinayso inay yeelato khariidad tilmaamaysa laagaha iyo biyo-mareennada si loogu feejignaado in la xiro biyo-mareennada ugu dambeyntii waxa uu agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta injineer Libaax uu sheegay in dadweynuhu ay dhinacooda ka ilaaliyaan inaan la jirin biyo-mareennada
iyadoo xeerka dhulka ee lambar 17 uu dhigayo in aan laagaha iyo biyo-mareennada la dhisan karin. Injineerada wasaaradda ayaa iyaguna ka warbixiyay sida ay maalinba maalinta ka dambeysay ciriiri u galayaan biyo-mareennada ku yaala degmooyinka caasimadda. Kulan lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada garoomada kubadda ee gobolka Maroodi Jeex oo ay ka socdaan tartamada bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Maroodi Jeex. Kulankan oo ujeedadiisu ay ahay sidii looga hortagi lahaa nabadgelyo darro ka dhalan karta ciyaaraha bisha barakeysan ee Ramadaanta ka dhacaya garoomada caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo sanad kasta ay si isdaba jooga u hadheeyaan rabshado baahsani. Ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay sidowaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Maroodi Jeex Master Shiine oo sheegay in ay si diiran u soo dhoweynayaan mas-uuliyiinta gobolka Maroodi Jeex, xogayaha Olombiga qaranka dhinaca ciyaaraha, iyo dhammaanba guddiyada tartamada qabtay in si wadajir ah ay dhammaanba uga howlgalaan ka hortagga rabshadaha hadheeya ciyaaraha dalka sanad kasta. Xogayaha Olombikada ciyaaraha qaranka Soomaaliland Khaled Haaji Aadan Cabdi ayaa isna sheegay in ay tahay markii u horeysay ee la qabto kulan noocan ah. Waxaanu ku aamanay mas-uuliyiinta gobolka Maroodi Jeex hawshaasi ay ka howlgaleen. Waxaanu xusay in loo baahan yahay in si buuxda laysaga kaashado arrintaasi. Madaxa nabadgelyada gobolka Maroodi Jeex Axmed Maxamed Xasan ayaa isna sheegay in ay qoraal u direen dhammaanba guddiyada garoomada isla markaasina ay hawshan kala shaqayn doonaan saraakiisha iyo ciidamada booliska ee gobolka. Xogayaha gobolka Maroodi Jeex Xamse Ciise Cabdi oo isagu kulankan guddoominaya ayaa tilmaamay in sugidda amniga ciyaaruhu ay tahay mid baaxadeeda leh isla markaasina loo baahan yahay in shirkadaha iyo ganacsatada taageerada siiyey ciyaaraha ka socda garoomada waaweyn ee caasimadu in ay ka qayb qaataan dhinaca amnigana si loo dhammaystiro ciyaarahaasi. Ugu dambeyntiina xogayaha gobolka Maroodi Jeex waxa uu ugu baaqay daayarta ka qayb qaadanaysa ciyaaraha bisha barakeysan ee Rabadaanta in ay ka faa'iidaystaan khayrka bisha barakeysan ee Rabadaanta kana fogaadaan wax kasoo amni darro ku keenaya. Isuduwaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil ayaa la wareegay xilka isuduwanimo, sida uu warkan noogu faahfaahinayo Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud oo warkan warbixintiisa inoo soo diray. Isuduwaha cusub ee loosoo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil Cali Maxamuud Guuleed ayaa maanta si toos ah xilkaasi uga la wareegay isuduwihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil Dr. Axmed Haybo Warsame. Waxaana munaasabadaasi xil wareejintu ka dhacday xafiiska gobolka Saaxil iyadoo ay goobjoog u ahaayeen gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta mahkamadda xanaanada xoolaha iyo waliba ganacsato ka mid ah ganacsatada dhinaca dhoofka xoolaha ee Soomaaliland. Horeyn munaasabadaasi uu hadal ka soo jeediyay isuduwihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Dr. Axmed Haybo Warsama ayaa waxa uu sheegay inuu xilkan uu soo hayay muddo ku dhow ilaa 10 sano isla markaana uu si weyn ugu faraxsan yahay inuu maanta xilkaasi uu si toos ah ugu wareejiyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil. Waxaana uu sidoo kale ka warramay wasaaraddan iyo marxaladaha kala duwan ee ay soo martay. Waxaana uu sheegay in ay wasaaraddu ay dhinacyo badan ay xidhiidh la leedahay loona baahan yahay in loo dhabaradeygo. Anigoo saaxiibkaygii wasaaradda magu saaxiibsanay inaan kusoo dhoweynayo gobolka, anigoo muddo dheer halka joogay oo aamin imaan oo aruti farxad ii tahay xilli wareejinta aan ku wareejinayo ninkaa saaxiibkaygan dadka isu wada jeclayn. Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi si weyn ugu mahadnaqay isuduwihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo muddadaasi uu xilka soo hayay, isla markaana sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay xilkaasi maanta ay u magacowday xukuumadda Soomaaliland isagoo oon kaambeen garan amaba aan doonan, isla markaana ay garatay inuu xilkaasi uu ka soo bixi karo. Isuduwaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha loo soo magacaabay Cali Maxamuud Guuleed ayaa waxa uu sidoo kale u sheegay inuu si toos ah uga soo bixi doono xilkaasi uu qaranka Soomaaliland u eegmaday. Anigoon maxaan dhahdaa doonan oo aan u oolaynin, maxaan dhahdaa haddii dowladdii gartay inaan maxaan dhahdaa aan bulcayn wax ku kordhin karo intii tamarteeda anigu waxaan maartay aan ku dadaalayaa inaan wixii tamarteeda wax ka qabto la shaqeeyo maamulka guud ahaan ugu horeeyo maxaan ahay guddoomiyaha gobolku. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Suleymaan Rimaax oo isagu soo gabagabeeyey kulankaasi xilka ay kula kala wareegayeen labadaasi mas-uul ee wasaaradda xanaanada xooluhu isagoo si weyn ugu mahadnaqay isuduwihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha
suweyna u soo dhaweeyay isduuha cusub ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo dhabaradeeyo howlahaasi wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka suweyntaasina ku daray in ay wasaaradani tahay wasaarad arrimaheedu ay xasaas yihiin loona baahan yahay in si weyn loogu dhabaradeeyo isla markaana dulqaad la muujiyo iyadoo ay jiraan cilaaqaadyo badan oo ay la leedahay bulshada kala duwan ee Soomaaliland gaar ahaan ganacsada dhinaca dhoofka xoolaha ahmiyad gaar ah ayay u leedahay gobolkan oo aan ahayntay gobolada kale la leedahay ama hawsha ay ka hayso gobolada kale oo aan kala simanahay taguud ee xanaano xoolahan isla markaana dhoofkii xooluhu meeshii ay ka baxayeen kadinkii ay ka baxayeen maadaama ay tahay berberi labadii macshar ku yaalaan de kadina ku taalo waa runtii meel aad iyo aada muhiim ugu u ah wasaaradda iyo dalka guud ahaanba hadday tahay ganacsigiisa iyo wax soo saarkiisaba oo waxaynu ugu weynayn wax kala soo baxna ay tahay xoolaha nool sidaa darteed runtii xilwareejintani maanta ahmiyad gaara bay leedahay waxaan marka hore u mahadnaqaynaa isuduwihii hore muddadii uu joogay siduu uga soo shaqeeyey gobolka oo marka la yidhahdo halkaas saxan uu ka dhacay dee ninkan la hadli jirnay isagu ahaa ee markiiba gurmarka deg deg ah diri jiray intaanu halkii sawirka gaadhsiinayno sidoo kalena agasima waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in diyaar garow ballaaran laga galo arrimaha muujinka xajka oo fudud inagu soo hayaa taasi oo uu sheegay in ay tahay xilliga keliya ee ay dhinaca dhoofka xooluhu ay ugu dhaqdhaqaaqa badan yihiin dekadda caalamiga ah ee magaalada berbere isla markaana ay ka dhoofaan xoolo aada u tiro badan oo aan lasoo koobi karin taasina ay tahay arrin ballaaran oo loo baahan yahay in qaran iyo shacabba looga kuurgalo muushinka xajka ee fooda inagu soo hayaa mukhtaar cabdiraxmaan maxamuud telefishinka qaranka somaliland berbera bala saabka gobolka saraar ayaa shahaadooyinkii loogu talagalay guddoonsiiyey arday dhammaysatay culumta kombyuutarka sida uu nooga soo waramaya wariyaha nooga soo warama gobolkaasi jaamac bood cadde oo warka faahfaahintiisa inoo hayaa xaflad siheer saraha loo soo gaasimay oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay barashada qaybaha kala duwan ee kombyuutarka ayaa maanta lagu qabtay magaalada caynab ee xarunta gobolka saraar ardaydan oo muddo afar bilood wax ka baranayay dugsiga saraar college information technology oo ka mid a dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ka dhisan magaalada caynab ee xarunta gobolka saraar ayaa waxaa munaasabadii lagu guddoonsiinayay shahaadooyinkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay barasab ku-xigeenka gobolka saraar ibraahim jaamca maxamed guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaankaee caynab abuukar shide cali taliyaha qaybta booliiska gobolka saraar iyo gudoomiye hore waxbarashada gobolka saraar salebaan cali cawood waalidiinta iyo ardayda wax ka barata dugsigaasi ugu horeynba waxaa goobta hadal la kooban ka soo jeediyey maamulaha dugsigaasi faysal axmed siciid seefle oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwan ee uu soo maray dugsigaasi xilligii la aasaasay iyo weliba dufcadihii kala duwan ee ka qalinjabiyey muddadii uu shaqaynayay dugsigaasi waxaana uu tilmaamay inay muhiim tahay sidii ardaydu ugu soo dhiiradeen isla markaasina ugu soo dhabar adeegeen waxbarashadan isla markaana ay ka dugsi ahaan waxyaabaha kale ee dugsiga lagu barto ay ka mid yihiin barashada luuqadaha xisaabta iyo weliba maadooyin kale taariikhda markaa ahayd labaatankii bishii tobnaad labada kun sagaal hadda wuxuu iskuulka ku dhow inuu liibato sida waxaa october kale sanadka ayuu liibatirtaan iskuulka intuu jiray waxaa ka qarajaysay arday tiradeeda adar ay boqol ku dhowdahay waxa weyaan iskuulku wuxuu usoo shaqeynayay intaa wakti hagar la-aan waxyaabaha iskuulka lagu dhiga waxaa ka mid a kombyuutarka barnaamijka kala duwan ama ardaydu ay ka qalinjabiyeen hardware iyo waxa weyaan software qaliis kala duwan iskuulka waxaa kala lagu dhigaa maadooyin ay ka mid yihiin englishka salebaane cali cawad guddoonkii hore waxbarashada gobolka saraar ayaa isna ku dheeraaday marxaladihii kala duwan ee uu gobolku soo maray xagga waxbarashada inta dugsi ee haatan ka furan iyo weliba qaybaha ay kala yihiin sida dugsiyada dadban kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ah maayar ku-xigeenka magaalada caynab abuukar shide cali oo isna goobta hadal loo dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey ayaa waalidiinta ku booriyey isla markaasina kula dardaarmay inay muhiim tahay sidii loo dardargelin lahaa waxbarashada looguna dhiirigelin lahaa ardayda dhinaca waxbarashada taliyaha qaybta booliska gobolka saraar jaamac ibraahim guudcadde oo isaga qudhiisu ka mid ahaa ardaydii saaka ka qalinjabinaysa dugsigaasi isla markaasina shahaadooyin ka qaadanaysay oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay inaanay waxbarashada ku xidhnayn da-da iyo weliba waxyaabihii uu bartay waxaana uu tilmaamay inuu si weyn uga faa'iidaystay dugsigan cabdixaashi cirsi iyo caasho salaad huruuse oo iyaguna ka mid ahaa waalidiinta
ardayda saaka ka qalin jabinaysay dugsiga Ansaraar College oo iyaguna munaasabadan hadalka ka soo jeediyay ayaa ka mahadnaqay sida ardaydooda lagu tabcay waalidiinta kalena ka codsaday inay ardaydooda keenaan dugsigan isla markaasina ku dadaalaan sidii ardayda wax loo bari lahaa gudoomiye ku xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed oo gabagabadii hadalka soo afmeeray ayaa ugu horreynba arbaabay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee uu isagu ka soo qayb galay xaflad noocan oo kale ah shahaadooyin lagu gudoonsiinayo arday dhamaysatay qaybaha kala duwan ee barashada kombuyuutarka sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay taariibka muddooyinkan haatan si weyn u soo badanaya waxaana uu ku booriyay dhalinyaradu inaanay ka waantoobaan taariibka isla markaasina ay dalkooda aaminaan waxaana uu barasaab ku xigeenku ugu dambeyntii uu shahaadooyinkii gudoonsiiyey ardaydii shahaadooyinka saaka ka qaadanayay dugsiga Ansaraar College si kastaba ha ahaatee maaha markii ugu horreysay arday ka qalin jabiso dugsiga barashada culunta kombuyuutarka ee Saraar College balse waa dufcadii shanaad ee ka qalin jabisa dugsigan Jaamac Boodacde TV-ga qaranka Soomaaliland ayna wararka kale ee daawadayaal dalka gudihiisa aan idin ka hayno waxaa ka mid ah tartanka quraanka kariimka ah ee ka socday magaalada Buurama ee ay ugu tartamayaan dhinaca xifdiga quraanka ayaa waxaa ka qayb galay arday aad u tiro badan waxaana ay ku tartamayaan 5 jis 10 jis iyo 15 jis waxaana munaasabadaasi quraan akhriska goobjoogka ahaa culimada diinka gobolka Awdal dhamaantood waxaanay sheegeen in tartankani uu faa'iido u leeyahay ardayda kala duwan ee dhigata madrasadaha magaalada Buurama taasi oo ay uga faa'iideysanayaan sidii ay u noqon lahaayeen xaafid quraan kala duwan waxaana tartanka ka qayb qaadanayay gabdho iyo wiilal kala duwan waxaana kaalmihii koowaad labaad iyo saddexaad galay tartanka quraanka ee jiska shanaad tobnaad iyo shan iyo tobnaad la guddoonsiiyey abaalmarin lacageed oo dhan kaalinta koowaad $600 qof kasta kaalinta labaad la guddoonsiiyey $500 halka kaalinta saddexaadna la guddoonsiiyey $400 waxaa kale oo shahaadooyin iyo abaalmarin lacageed la guddoonsiiyey ardaydii kale ee ka qayb qaadanaysay tartankaasi xaafidka quraanka cabdilaahi sheekh cali jawhar sheekh beledka magaalada Buurama ayaa hadallo kooban ka jeediyey oo nuxurkooda u badnaayeen mahadnaq ardaydii ka qayb qaadanaysay tartankaasi sheekh cali oo macaalimka islaamiga ee wasaaradda ku xidhan cilmigiisa ahaado cilmiga xadiiska ahaado cilmiga carabiga ahaado waa mustaax shareecada islaamka mustaax ee waa luqada carabiga aadan sheekh cali dheere oo isaguna ka hadlay munaasabadaasi ayaa ka waramay ujeedada tartankani loo qabtay iyo waqtiga uu soo socday culimaa uddiin aad u tiro badan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxaana sheegeen in tartankani uu yahay mid faa'iido ballaadhan u keenaya ardayda kala duwan dhanka kale jahliyadda reer dilaa ee waqooyiga Ameerika ee gobolkan Awdal ayaa dhagax dhigay dugsi boardina oo sare oo loogu talagalay in ardaydu ay wax ku bartaan waxaana dugsigaasi laga dhisayaa deegaanka degmada Dila waxaana ka qayb galay maayirka degmada Dila culimaa uddiin iyo dadweyne aad u tiro badan iyada oo halkaasi laga sheegay in dugsigaasi uu noqon doono kii ugu horreeyay ee boardina ee laga dhiso degmada Dila waa caafi TV-ga qaranka Soomaaliland Buurama halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa xisbiga diblomaasiyadda ayaa soo kala dhexgashay wadamada Masar iyo Israa'iil kadib markii ay masaaridu ka biyadeen saddex ka tirsanaa askartooda oo ku geeriyooday duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil waxaana ay masaaridu go'aan ku gaareen amaba qaraar ay ku gaareen in ay safiirkooda kala soo baxaan dalka Israa'iil xukuumadda waddanka Masar ayaa kala baxaysa waddanka Israa'iil safiirkii uu fadhiyay waddankaasi kadib markii kumanaan masaari ay mudaharaad ku hor dhigeen safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Qaahir ee xarunta waddanka Masar kuwaas oo dalbanaya in la eryo safiirka Israa'iil isla markaasina albaabada loo xiro dhismaha safaaraddaasi xukuumadda masaarida ayaa xukuumadda Israa'iil ka dalbatay in cudurdaar ay ka bixiso dilka saddex askari oo masaari ahaa kuwaas oo ku dhintay duqeyn dhinaca cirka ahayd oo diyaaradaha dagaal
دقال كي إسرائيل أي فوليين أروريدي هوري مانينتي جمعيهي يتضبات كان ينا عكالنا تلادة دادك خلين تيوير ردا أرغوص الشدا ديارة دها دقال كي إسرائيل أي كفولين ليان لول كمارين كالقاسة تاني مانينتي خميس ديايا سروسي كعضي وعانا لما شدو أي ماري ساشان يتمروح asayeshe tiro ka badan ila 30 xabo isugu jira gantaalo iyo qoryaha mootarka ayaa ku dhacay magaalada Ashdod ee dhinaca koonfureed ee Israa'il kooxda Hamas ee garabka hubaysan ayaa ku dhawaaqay inay ka baxeen xabad joojinta ay ku jireen muddo labada sanadood iyo barka ahayd ee iyaga iyo Israa'il ka dhaxeysay ciidamada mucaaradka waddanka Liibiya ayaa markala guulo ka soo hooyay dagaalka ay kula jiraan xogaga Gaddafi geesta kalena ninkii mar ahaan jiray hoggaamiyaha labaad ee waddanka Liibiya Master Cabdi Salaam Jaluuti ayaa waxa uu ka soo goostay xogaga Gaddafi isagoo ku biiray mucaaradka ka taliya magaalada Santa xogaga mucaaradka ee ka soo horjeeda xukuumadda koloniyada Gaddafi ayaa si adkaysanaya dhulalka cusub ee ka qabsadeen ciidamada Gaddafi kadib markii ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada muhiimka ah ee shidaalka leh ee dhinaca xeebta ku taala ee Saawiya waxaana magaalada qiyaasta dhan ilaa 10 kilometir dhinaca galbeed ka xigta xarunta waddankaasi ee Tripoli dhinaca bariga magaalada Saylaate ee ku taala dhinaca galbeed ee una jirta xarunta waddankaasi qiyaasta dhan 150 kilometir ayaa xogaga mucaaradku la wareegeen kadib markii ay dagaalo culus kula kaceen geesta kalena Master Cabdi Salaam Jaluuti hore u ahaa ninka labaad ee maamulka Liibiya isla markaasina ahaa gacanta midiga Qadaafi ayaa goostay oo ku biiray dhinaca mucaaradka Master Jaluuti iyo qoyskiisa waxa ay galay magaalada Saylaata halkaas oo ay mucaaradku ka taliyaan xogaga mucaaradka ayaa haatan haysta magaalo Yindhowra oo kala ah qaryaan Saylaata iyo Mata akhiyarta qiimaha qayaa iyo sharaftaba naga mudanay sida tooska noo daawanaysa intaasii waxa ku dhann warkeega koobaad ee telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland warkeegan iyo wixii warareys oo ka dhaba waxaan idin soo gudbin doonaa hadii Allah uu wadaa oo galaado warkeega dambe ee soo socda intaan warkan oo kala dhinacayga ku kulmi doono waxaan idin ku dhaafayaa asalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh